madaxweynaha xiriirka kubadda cagta qaaradda Afrika iyo mas-uuliyiin la socotay ayaa booqasho ku tagay magaalada Muqdisho. Madaxweynaha ayaa waxaa garoonka kusoo dhaweeyey mas-uuliyiinta xiriirka kubadda cagta Soomaaliya iyo weliba wasaaradda dhalinyarada iyo sportiga dowladda Soomaaliya, wasiirka iyo xubno kale. Intii ay joogeen magaalada Muqdisho, wafdiga waxay isku dayeen inay booqato ku tagaan garoonka weyn ee kubadda cagta Muqdisho Stadium, halka oo muddadii ugu dambeysay saldhig military u ah ciidamada AMISOM dhowr jeerna ay sportiga Soomaaliya weydiisteen in halka loo banneeyo. Hase yaatee waxaa la sheegay in AMISOM ay diiday in ay gudaha u galaan garoonkaasi wafdidii ay hogaaminayeen. madaxweynaha xiriirka kubadda cagta qaaradda Afrika Mr. Axmed Axmed ayaa maanta soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, waxaana garoonka diyaaradaha ku soo dhaweeyey madax ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Mr. Axmed Axmed ayaa booqday qaar ka mid a garoomada waaweyn ee lagu cayaaro kubadda cagta, iyadoona uu la kulmay madaxda xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliya. Sidoo kale wuxuu kulamo la qaatay madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka Soomaaliya sida madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo sportiga Khadiija Maxamed Diiriye oo ka mid ahayd wasiiradii soo dhaweeyey. madaxweynaha ayaa ka codsatay inay gacan ka siiyaan sidii kor loogu qaadi lahaa cayaaraha dalka isla markaana loo hiigsan lahaa horumar. wasaaradda dhallinyarada iyo sportiga waxay ugu talagaleen wasaarad si rasmi ah dhallinyarada u horumarisa, sportigana u horumarisa. waxaan soo marnay tan iyo markii uu soo degay guddoomiyaha iyo wafdigiisa, waxaa ka go'an xukuumadda iyo dowladda jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya in la horumariyo sportiga iyo dhallinyarada idinkaana koob ka ah iyo kuwa kaloo idinka weyn. xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliya waxaan uga mahad celinaa in generationkiinan idinka ciyaartooyda waaweyn mahayn, ubadka yaryar lagu tarbiyeeyo oo aan lagu tarbiyeynin qori iyo xabad iyo bambatuuris. marka dhammaanteen waxaan cayaaraynaa kubad sidaan beri ahaan jirnaan ku noqonaynaa insha allah. waxaana rabnaa arrimahaas inuu gacan weyn naga siiyaan xiriirka kubadda cagta guddoomiyaha qaaradda Afrika oo maanta nala jooga. waa maalin taariikhi ah, waa maalin aanan idloobi doonin. xilka guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta wuxuu hayaa bil, waxaa la doortay 16-kii maarso, shalayna waxay ahayd 16-kii abriil, maanta 17-na wuu idinla jooga. ugu dambayn madaxweynaha xiriirka kubadda cagta qaaradda Afrika ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay imaatinka Soomaaliya, isla markaana ay waajib ku tahay inuu tago dal kasta oo ka tirsan qaaradda Afrika. inikana aad baan ugu faraxsanahay inikoo nolosha ku jira oo maaragtay hawshaada ku jira inaan kubaddii ciyaartiin oo maaragtay dad maaragtay mas-uuliyiin wanaagsan ay gacanta nagu hayaan oo cadaadin joogtiin oo kubadda jeclaatiin oo kubadda maaragtay ka qayb gasho mareteed aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. et comme j'ai dit dans mon programme je ne suis pas un président pour les compétitions seulement, je suis un président pour développer le football, pour aller là où on a besoin encore de développement. saan ugu sheegay xaada programkayga markii aan doorashada gelayay ma ahi guddoomiye maaratay competition uu qabanaya, waxaana guddoomiye horumarka xaada kubadda maaratay u helan meel walba xaada Afrika meesha ugu dambeysa noqoto inaan waxay ka go'an inaan kubadda cagta horumariyo. maxamed macalin mustafa, kaalsan TV, muqdisho.